ku soo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe sar kombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabdi ah khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo ballantii ugu baxay axmed madoobe isla markaasina xiisad xooggan khilaaf iyo dagaal ayaa bilowday hase ahaatee axmed madoobe oo sheegay haddii uu madaxweyne farmaajo ballantii uu ka baxay asigana uusan doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya gebi ahaanba usoo gudbi doonin xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka soomaaliya axmed madoobe oo ka dartay iyo fila soomaaliya oo ku adkaysanaysa qorshaheeda xiisad cusub oo dib u dhigi karta doorashada dalka ay wakhtigeeda ku qabsoonto ayaa ka dhex taagan madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyay madaxweyne farmaajo xiisadani ayaa salka ku haysa ciidamada dowladda federaalk ee jooga gobolka gedo oo axmed madoobe uu dalbaday in laga saaro haddii kale aanay doorasho halkaasi ka dhici karin si kastaba dowladda federaalka ahi ayaan diyaar u ahayn inay aqbasho shuruudda axmed madoobe taasi oo cakiraysa xaaladda islamarkaasina keenaysa in ismariwaa aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa ballamihii gebi ahaanba ugu baxay axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa sidoo kale sharci darro u arka maamulka dowladda federaalka ay taageerto ee garbaharay oo uu sheegay inaysan marnaba maamuli karin hannaanka doorashada xildhibaanada garbaharay ayaa waxaa loo asteeyey in lagu doorto 16 ka mid ah 43 kursi ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ka imaanaya jubbaland iyada oo 27 kale lagu dooranayo magaalada kismaayo sababta marka hore 16 kursi loo geeyey garbaharay ayaa ah in axmed madoobe uusan gacanta ku wada dhigin 43 kursi ee jubbaland marka marnaba ma dhici karto in dowladda ay ciidankeeda halkaas ka qaado oo isaga uu maamulo doorashada halkaas ayuu yidhi mas-uul ka tirsan fila soomaaliya oo codsaday in magaciisa aan la shaacin dooda axmed madoobe ee gedo ayaa taagneed xitaa ka hor inta aanan la gaarin heshiiska doorashada waxaana lagu xalliyey in dowladda federaalka ay mabda ahaan aqbashay in ciidamada laga saaro gedo hase yeeshee taas haddama muuqata mid run noqonaysa islamarkaasina sidii markii hore uu madaxweyne farmaajo ballamaha ugu baxay jubbaland haddii xiisadda aan xal loo helin waxaay keeni kartaa in doorashada ay dib u dhacdo amaba ugu yaraan 27 kursi ee ka imaanaya kismaayo ay dib u dhacaan waxa ayna suurtagal tahay in puntland oo mar walba garab u ah jubbaland ay la safato axmed madoobe dibna u dhigto doorashada hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxay tahay danta ku jirta dib u dhacaasi maadaama ay wakhti dheer ahay siinayso madaxweyne farmaajo taasi oo muddo ay ka qaylinayeen saciid dani iyo axmed madoobe haddii uu axmed madoobe 27 kursi ee kismaayo uu ku dhago madaxweyne farmaajo dan ayay u tahay islamarkaasina wakhtiga ayaa usii dheeraanaya haddii kale axmed madoobe waxa uu ku qasban yahay in 27-daas oo maamulo 16 garbaharayne madaxweyne farmaajo uu la wareego si kastaba ha ahaatee xiisadaasi ayaa cirka isku shareertay islamarkaasina xaaladooda waxay ay taagan tahay meel halis ahay dhinaca kale meydka marxuum cali khaliif galleer oo goor dhow laga soo dejiyey magaalada muqdisho waxaa goor dhow magaalada muqdisho lasoo gaarsiiyey meydka allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali khaliif galleer oo khamiistii ku geeriyooday magaalada jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya garoonka diyaaradahadan cadde muqdisho waxaa meydka ku sugayey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya iyadoo halkaasi janaasada lagu dukaday sidoo kale aaska meydka oo ay ka qayb galeen inta badan madaxda dalka ugu sarraysa sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale wafdi oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaash ayaa ka qayb galay aaska iyo maamuuska loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya wararka soo baxaya saacadihii u dambeeyey oo ku aadan geerida marxuumka cali khaliif galeer ayaa sheegaya in lagu sameeyey baaris kale oo ku saabsan sababta dhimashada balse aan la shaacin natiijada iyadoo horeyna maamulka deegaanka soomaalida ay sheegeen inuu geeriyooday cudurka caabuqa 19 u geeriyooday inkastoo shaki badan laga muujiyey dhinaca kale maanduuriye loo soo waday muqdisho oo baladweyne lagu gubay ciidanka booliiska magaalada baladweyne ayaa gacanta ku dhigay dhalooyin khamri ahi oo gaaraya 197 xabo oo lagu qariyey qalabka ganacsi islamarkaasina loo waday magaalada muqdisho laamaha amniga ayaa khamrigaani ku gubay goob fagaaro ahi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta gobolka hiiraan oo ay ugu horreeyaan maayarka magaalada guddoomiyaha maxkamadda gobolka taliyaha saldhigga booliiska baladweyne iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka hiiraan guddoomiyaha maxkamadda gobolka cabdiraxiin taakoy iyo maayarka magaalada ayaa bogaadiyey shaqada ay qabteen ciidanka booliiska magaalada baladweyne laamaha ammaanka ayaa sheegay in maxkamadda loo gudbin doono eedaysanayaashii lagu soo qabtay maandooriyaha halista ku ah bulshada soomaaliyeed
xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyay qarax xooggan oo lala eegtay ciidamada AMISOM isla markaasina khasaare kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ciidamada Kenya ayaa ayagana la sheegaya in mar kale ay dalka soo galayaan 600 oo askari ayaa loo asteeyay in ay dalka Soomaaliya loo soo diro. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa kolonyo ay la socdeen ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda oo qarax lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa waxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu qariyo aad u xooggan. Waxa ayna kolonyadaasi ahaayeen ciidamada AMISOM aadna u badnaa lagula eegtay xilli ay socdaal ku mareeyeen deegaanka lagu magacaabo Shalaambood, islamarkaasina gawaaridii qaraxa lala eegtay ayaa la arkay mar qura ayagoo hawadaasi maraya oo gubanaya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday sida wararka hordhacaya ay sheegayaan laba askari oo ka mid ahay ciidamada AMISOM, halka dhaawacyo ay gaareen askar kale islamarkaasina inta badan khasaaraha rasmiga ay qariyaan ciidamada AMISOM. Hase ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa intaasi ka badan sheegatay. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaasi ay la beegseen ciidamada AMISOM iyagoona sheegay in askarta dhimatay inay ahaayeen miina baarayaal xilligii qaraxa lala beegsanayay ku howlanaa inay waddadaasi ka saaraan miino lagu aasay, sida warbixinta qaarkood ay ku sheegeen. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo kala duwan oo geystay khasaaro culus la eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahin ah oo rasmi ah weli kama soo bixin. Hase ahaatee, khasaare xooggan ayaa halkaasi ka dhashay ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, xilli ciidamada AMISOM la qarxinayo, Kenya oo ciidamo aad u fara badan u soo direyso gudaha Soomaaliya, dowladda dalka Kenya ayaa qorsheynaysa in ciidamo dheeraad ahay ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgallada AMISOM. Ciidamada ay Kenya soo direyso ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa 600 oo askari, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga sare ee dowladda Ingiriiska. Sidoo kale, qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ciidamadaasi lagu diyaarinayo magaalada Samburu, halkaas oo ay tababar ku siinayaan saraakiilka socota dalkaas Ingiriiska. Kenya ayaa ciidamada cusub ee ay u direyso waxaa la filayaa in ay qayb ka noqdaan howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, balse wararka soo baxaya guddiga sare Ingiriiska laguma sheegin xilliga rasmiga ahi ee ay ciidamadaasi soo gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa horey Soomaaliya uga joogay ciidamo aad u fara badan oo qayb ka ah howlgallada nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika. Hase ahaatee, in badan ayaa la sheegi jiray qaar sharci darro ahay in ay qaybaha gedo ay ka joogaan oo Kenya ka socday. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka kala socday dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Si kastaba ha ahaatee, xilli sidaani loo qarxinayo ciidamada Afrika ee AMISOM ayaa iminka dowladdaasi Kenya ku soo wadaa ciidamo dheeraad ahay. Dhinaca kale, degmada Afmadow oo loo doortay guddoomiye cusub, Maxamed Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Amiin ayaa noqday guddoomiyaha degmada Afmadow kadib markii doorashada ay u gudubtay wareegga labaad ayna u tanaasuleen musharaxiintii la tartamayay ee kala ahaa Yuusuf Xasan Xuseen iyo Maxamed Cabdullaahi Xaanshi. Natiijada waxaa ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa degmadii ugu horreysay oo golaha deegaanka ay dooratay guddoomiye, waxaana sidoo kale magaalooyin kale ka socdo xulista golaha deegaanka. Wareegii koowaad waxa ay kala heleen sida tan: Maxamed Amiin 13, Maxamed Cabdullaahi Xaanshi 6, Yuusuf Xasan Xuseen 2. Sida ayuuna ku noqday Maxamed Amiin guddoomiyaha cusub ee degmadaasi.